سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل انتو عنا ونعكسن دا وضيال كسو دوادا وركسا عدا تلفشن كرايس حرونتي سردحين مقالة دا مقدشو قدوميها قولها شعب كي برلمان كالصومالية وحا وشيقي إنه كشقين ايان السيدي قنوين لوسين لا حلبانا كترسن برلمان كالصومالية كدي مركة يسو حاديري وين فردي مالمي وقدم بيه ايالان ايين قولها شعب كي برلمان كالصومالية gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka 12aad ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madobe ayaa sheegay in xildhibaanada ka maqnaa fadhiyada golahaasi la xisaabtami doono hadii aysan booqan ay xilligan ama ay soo buuxin koromka oo isagoo sheegay inuu furmi lahaa koromka hadii xildhibaanada badankood ay joogi lahaayeen Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madobe ayaa sheegay in gunno fadhiya lacag lagu siinayo xildhibaanada lagu soo kordhin doono si loo helo مشروع تاسيو قبت حلبان نظر سيدا هالكا وكوديقا أفيانكا قلها شعب كي بارلمانكا سوماليا لعكتا سايوتي المامينة لمي تهي مشارك لسيو الدولد دا ومركا وفرية تاقنا وقادن دونا حدي ومقنادنا بلا عذر الدقان للحساب تمي دونا سيدا في الصحية دا وبنيو متكا مقنادنا دا حلبان نظر ايو شيقي انسي وينو لحساب تمي دونا قدومي ادن مدوبي ايا ميلاها لقيه ليو لعكتا سيقونا دا كشيقين ايهين canshuurta laga qaado dawladda federaalka Soomaaliya lacagaha lagu kaalmeeyo Soomaaliya si la mid ah shuruucda lagu hayo fadhiyada baarlamaanka caalamiga ah madaxweynaha Puntland iyo ku xigeenkiisa ayaa fadhi aan caadi ahayn waxay ka yeesheen khilaaf u dhexeeya labada mas'uul kadib markii Puntland xilligan ay faraha la gashay siyaasad qalafsan u dhexeeya maamulka ugu sareeya maamulkaasi madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo madaxweyne ku xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Crash oo maanta kulan gaar ah ku yeeshay xarunta madaxtooyada ee magaalada Garoowe ee xarunta gobolka nugaal kulankaasi oo Xamid Albaabad u xiriyeen ayaa looga hadlay xalinta khilaafka dib uga dhex qarxay labada mas'uulkaasi oo saameyn ku yeeshay hay'adaha dawladda Saciid Dani ayaa sidoo kale wararku waxay sheegeen bilowgii kulanka oo ka sheegay in labada isku soo saaran yihiin isla markaana ay mas'uuliyad wadaagayaan wixii qaldamada dawladda isla markaana ay ka wada hadlayaan madaxweynuhu wuxuu ku codsaday in khilaafka si hooseeyo xalin doonaan isagoo xusay in markastuu diyaar u ahaayo si xal loogu gudbo ismarigaaga ka taagan arrimaha Puntland madaxweynaha ku xigeenka Puntland ayaa sida la xaqiijiyay dhinkiisa aqbalay codsiga madaxweynaha ee ku aadan khilaafka iyo xulista waxaana markaasi laga soo gudbay wada hadal garnaqsi ah warar lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan qodobada ugu muhiimsan ay labada mas'uul ka wada hadleen ay tahay sidii xal loo gaari lahaa saddexdii wasiir oo dhawaan xilka qaadista ku sameeyay Axmed Cilmi Cismaan Crash madaxweyne ku xigeenka Puntland qarax sababay dhimashada dhaawac ayaa ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxay qarax xoogan oo xalay ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho gaar ahaan tabeelaha Sheikh Ibrahim qaraxan oo joogtiisa laga baqlayay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa sida uu hawla sheegay inuu ka dhacay sida wararku ay sheegayaan farmashi ku yaala tabeelaha Sheikh Ibrahim ee duleedka magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya goob joogayaal ayaa sheegay in qarax uu ahaa miino nooc dhulka lagu aaso laguna dhex qaraxiyay farmashi taasi oo keentay inuu qayb ka mid ah farmashiga burburo sidoo kalena dhaawac uu soo gaaray shaqaalaha farmashiga warar hoose waxay tibaxayaan in maamulka iska leh farmashiga la qaraxiyay diideen amar ka soo baxay kooxda Al-Shabaab kaasi oo ku diideen inay bixiyaan lacagaha Al-Shabaab ay ugu yareen si kowaad markii qaraxu dhacay waxaa goobta gaaray ciidamada ka tirsan booliska Soomaaliya oo sameeyay baaritaan kala duwan inkastoo ay ku guuldareysteen inay gacanta ku soo dhigaan shakhsiyaadkii qaraxaas ka dambeeyay mas'uul ka tirsan xisbiga mucaaradka ee cud ayaa xalay kooxaha hubaysan waxay dil ugu geysteen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegay in xalay fiidkii lagu dilay magaaladaasi Allah u naxariistay Maxamed Axmed Faarax oo ahaa gudoomiye xisbiga cud ee gobolka Sool mas'uuliyiinta gobolka Sool waxay xaqiijiyeen muxuumka la dilay xil uu ku sii galay guriga uu ka degan yahay magaalada Laascaanood iyagoo sheegay in haatan ay bilaabeen baaritaan ku aadan dilka gudoomiyaha xisbiga cud ee gobolka Sool gudoomiyaha xisbiga uu cud yahay injineer Faisal Cali Waraabe xubnaha guddiga fulinta xisbigaasi ayaa tacsi u diray ehelada qaraabada uu ka geeriyooday marxuum Maxamed Axmed Faarax oo ahaa gudoomiyaha xisbiga uu cud ee gobolka Sool marxuumka la dilay ayaa horey u soo noqday xubinna ka tirsan golaha deegaanka degmada Laascaanood magaalada Laascaanood ayaa marar kala duwan waxaa ka dhacay dilal qorsheysan kuwaas oo lagu bartilmaameedsanayay suuliyiinta ugu sareeya Soomaaliland taliska ciidanka taraafikada iyo waliba wasaaradda duulista hawada Soomaaliya ayaa ka shiray saxmadda iyo shilalka inta badan ka dhaca magaalada Muqdisho iyagoo amarro culus ka soo saaray inta badan shilalka Muqdisho ku soo laabtay shirkii ugu socday wasaaradda gaadiidka iyo taliska ilaalada wadooyinka oo galay maalinkii saddexaad agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Galal Gabo ayaa waxaa looga hadlay shirkaasi isaga iyo waliba taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka gaar ahaan waa General Bishaar Abshir Geedi
iyo madax ka socotay maamulka gobolka Banaadir dhamaan hay'adaha madaxa banaan ee ka shaqeeya ama la shaqeynta leh wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada saraakiil ka socotay kulanka oo meel oo maalmahan ka socday xarunta taliska ilaalada wadooyinka Muqdisho shirkanna ayaa waxaa looga hadlay iskaashiga wada shaqeyn dhow la yeesho waxyaabaha hortaminta u leh dhaqanka iyo sharciga wadamarista iyo waliba in lala shaqeeyo ciidanka nabadgelyada wadooyinka iyagoo lagu soo qaaday kulanka isgoysyada Muqdisho in lagu hirgeliyo samaha faraha oo muhiim u ah gaadiidka taasoo yareyn karta shilalka iyo saxmadda inta badan ku soo laabta magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya. Midowga Yurub ayaa doonaya in xal loo helo sareenka ku xanniban dekedda Ukraine kadib markii Ruushka uu xannibaad ku soo dhagay dhiggiisa Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda midowga Yurub ayaa kulan uu la yeeshay ama ay la yeesheen dalalka Luxembourg waxa ay kaga waxaa joodeen sidii loo fududeyn lahaa in malaayiin tan ugu sarreynka ay ku xanniban dalka Ukraine ay gaaraan dalka loo wado kadib markii dalka Ruushka uu xannibaad ku soo dhagay dekedda Ukraine oo ku yaalla badda madow. Ukraine oo ka mid ah dalalka ugu badan ee soo saara sarreenka dunida lagu isticmaalo ayaa haatan awoodi waayay inay sarreenkeeda dibadda u dhoofiso in ka badan 20 milyan oo tan sarreena ayaa ku xanniban dekedda tan iyo wixii ka dambeeyay duulaankii Ruushka ku qaaday dalkaasi. Moscow iyadu waxay diiday in dalkeeda ka mas'uul yahay qallaasaha dhaca cuntada ee caalamku ka taagay iyadoo taas beddelkeeda ku eedeeyay cunuqabateynta ay ku soo rogeen wadamada reer galbeedka inay keentay cunto yarida ka jirta caalamka. Wasiirka arrimaha dibadda ee midowga Yurub ayaa haatan ka fikiraya sidii arrintaasi xal looga gaari lahaa ayna qorshayaashan lagu waday ama hadlayba ay ku jiro in qaramada midoobay ay door ka ciyaarto sidii ay Moscow ugu qancin lahayd inay xanibaada ka qaado dekedda Ukraine si beddelka loogu dhigo waa loogu dhoofiyo sarreenka halkaas taasoo beddelkeeda lagu ogolaanayo dalka Ruushka inuu wadamada caalamka u dhoofiyo cuntooyinka soo saaray iyo waxyaabaha beeraha lagu bacrimiyo. Guud ahaan akhyaartana daawanaysaa wanaagintaa warkii saacadda waad kala socoteen telefishinka rais xaruntiisa dhexeeya magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya. Anigoo Anas Maxamed Soomana warka saacadda soo saaray halkaan idinkala socodsiinayay intaa ku kulmi doono warkaana warkiisa xiga sidaasi nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dalmar. Dalmar waa cisbitaalka caafimaadka dadweynaha daaweyntooda aan ka daalin. Cisbitaalka Dalmar, dad aqoonta daryeelka iyo danta hawsha yaqaan iyo doktora ka shaqeeya. Dhaqaatiirta ma dahdo, markastu waa ku diyaar. Cudurkii laga dayrsho, degdeg bay u baxshaan cisbitaalka Dalmar. Indhihii daymadooda, aragooda daciifo, cisbitaalka Dalmar baa dawadooda iyo daryeelkooda yaqaan. Dalmar Hospital waxaa kugu diyaara dhaqtarka wadnaha, dhaqtarka kelyaha, dhaqtarka caruurta, dhaqtarka haweenka, dhaqtarka indhaha, dhaqtarka ilkaha iyo dhaqtarka qalliinka guud. Cisbitaalka Dalmar waxaa ka hawlgala dhaqaatiir ajaanibi iyo Soomaali ah. Cisbitaal weeye dadweyne oo bukaan oo dhan daweeyo, dadkuna ay bogaadsheen. Marna waa dugsi guudo, duruus buu bixiyaayo, da'irtu wax baraay. Doonayo la xiriir dadweyne u hamugaanina cisbitaalka Dalmar. Cisbitaalka Dalmar.